وحمانتي قلن كيدن بسو باري دقمدا عيل أفوين إرقدي يقول ريسي كقيب قادن يسي فنت يسواف شريدا حالضا عولادي دي سنديه يقدن بي يسو نغنقون يكتاقنا عيل أفوين يديقا نكمي دا قبل كاسي سناك إرقدن يايا وحي هيدا وحي هيد بذيب هالدور كعلماء الدين كقيقا سومالي لان يقو وجود كسفر كودن وها سيدي ايو قيب قادن لهايين دا منت عولادا هاسي وحنا وجوهرين با إرجدن يسود ويا إسلام مركزينا كلمة كوبان يسود وينا هل كاسي كتشي دي ما يركد دق مدر عيل أفوين عبد الرحيم أو يوسف أحمد أنتي آدي آد بن إلهي نقوم هذا نقي ناو نصو دري ونسو أي نسو أحكي بين إرجو قيم هذا ولا له هذا مسلمين تا دق مدر عيل أفوين وحن رجينا إن شاء الله تعالى إلهي كبرينا إنه موافقة iyo ay qabool degdeg ah oo ilaahay in la koonsiyo islaaxa culimada soo socota ilaahay uu ka aqbalo culimada waaweynada dalka uu waaweynad ba maraysa salaayintii ba maraysa masafad dheer bay soo mar insha Allah ta'ala inuu masafadoodaas ay soo mareen ilaahay uu aqbalo miraaskooda uu aqbalo waa islaax beedatbeen aad iyo aad baan soo dhaweynaa sheekh ismaaciil deeg oo ku hadlay afka culimada ergadan isoo gaadhay maanta gelinkii dambe degmada Ceel Afween ayaa ka hadlay ujeedka safarkooda isagoo oo fariimo ku aadan adkaynta nabadgelyada wax kasta lagu soo dabaalayo nabadgelyadan u diray shacabka degmada Ceel Afween iyo guud ahaan gobolkaasi sanad aan annaga oo wufudi gurmadka u ahayd shaqaaqadii dhaxmartay deelaha walaalaha ah gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceel Afween waxaanu Ilaahay subxaana wa ta'aala ugu mahadinaynaa in anagoo madaxii amba kooxii uu soo horeeyay ahaa oo koox culimo ah iyo odayaalba laha aan halkan ku soo gaadhnay Ilaahay mahadii waxa magaalada ku soo dhaweeyay maamulka waxaan rajaynaynaa in marka la isu soo dhamaado ay wufud isu soo dhamaadaan ee culimo iyo uqaal iyo salaadiin iyo dawladu marka la isu yimaado in insha Allah wuxoogaaga dhibta ah meesha tan ka jirta in ducana lagu dari doono talana lagu dari doono ka warbaahintuna kaalin muhiim ayay ku leedahay socodsiinta nabadda iyo horumarinta dalka qof kasta nabad ba maslaxadu ah qof aan nabadu aanay isaga muhiim u ahayn ma jirto waxaanu u soo jeedinaynaa in qoriga la dhigo in caqligu u shaqeeyo in ay diyaar u noqdaan wixii ay kala tabanayaan maanta ummadoodii oo dowlad iyo culimo iyo shicib wada socota ayaa joogtay inay wixii iyagu ay kala sheegadayaan ay u diyaar garoobaan wixii la kala yiraahdana ay qaataan wanuradii shimbir telefishinka caalamiga ee Aerial TV degmada Ceel Afween.